السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيار أهلا وضع أكد وضع برنامج كي بعد رأب برنامج مميزك دوري دائنا بعد أمان دوري كرس جنال تونا ميديا بنو دو دوت كوم The Time يو أفغوي بوست ميريز ينكو فيرس دائتا نبوغي جوك تولسو إيدي إيدا أمهد سنتين إيدا نسينكو مهد نغانا مركز سيديس برنامج نين داد دي هاسان مهد سنتين مهد كدامبا ما يباسي شاقاي واليار كدامبا شركي انتي geeka maalinta furtaanka ata oo soo marnow furmadoona hoob ilaahay raad ka nagada xafladdi iyo maaragtay ruwaayadi iyo fanaaniinti iyo maaragtay in sheegal intii maaragtay iyo maaragtay lamb kaalinta soo lahay maaragtay soo maaragtay ko gaad doona laakin waraaqadon oo maaragtay haddii la qiibiyay waa expire mayba waaye mayba meel ka qorana ajendaha furitaanka shirka dib u heshiisinta konfur gabeed ee Soomaaliya taariikhda 16 bishi koowaad 2023 billi marka tumiili ma ah jaa mayl ku weelahay shirka waa shalay furmi amal bal ku weelahay waa qaladkan in ka horeeyo oo hadda araga xayno mayla falaay gudiga warqadu muntiyo bedelan oo yokani kan taariikh iyo isku sahan isku fayl lahayti marka ayda quraan yalla ka furayaan leey iyo waay kelin oo kooban maaragtay in sheegada maybana maaragtay ayda quraan ku isku furo doona shirka mayba ayda quraan isku furo doona sheekh maxmuud sheekh abdul bari oo si maaragtay markaasay ku dareer wasaaradda awqaafta iyo diinta dawladda federaalka ee Soomaaliya isku dareer ulmaayo diinka Soomaalidu isku mid ayaa maaragtay furdoona oo ayda quraanka iyo nay waay gelin oo kooban u sameeyay ku jeedi doon okay kelimada labaad oo maaragtay hadda waayo ku shirkada dib u heshiisinta konfur galbeed ee Soomaaliya gudoomiyaha maaragtay gudiga farsamada Yusuf Wadani iyo maaragtay ku damba furdoona oo maaragtay in sheegada usu kelmada sii doona oo us hadhawaayo shirkada weeshiisinta konfur galbeed Soomaaliya okay kelimada ururada bulshada okay ururada bulshada kelimadii marka ever walba ma ka qoran has oo kale mayba waaye kelimada odayaasha dhaqanka mayba hadal doone afayeenka odayaasha dhaqanka maragdero kelimada maaragtay sheegada dhaxtaal yeeran kooxda fanaaniinta okay kooxda fanaaniinta leh qoran magan ma ka qoran ilaa fanaaniinti jinow kay leeray mayba waaya waa meel ku baxna in sheegada Ilyasa la baxay Ilyasa wadi Ilyasa askar lahay wasiir Ilyas walaal mayo maaragtay badbaadada aan heesahayaan labada maalmood hol faylin hayaan marka mayba hakide kaalinta gudoomiyaha degmada Baydhabo lankii weerarkii oo idifarkeeyta ku qeyb qaaday mayba waaya shirkado isgaarsiinta damiyay oo nay digalki xasuuq oo ku qib oo qaadiyay mayba waaye kelimada la siiyay maadaama ay tahay aha meel wala ku biyaayaan gudoomiyaha maaragtay degmada Baydhabo ee watinga maaragtay yaqaada marka kalimada wakiilada beela caalamka mayba qaaday maaragtay Pakistan multiple political officer and officer in charge southwest aragadoona dadko oo ka hadlo ma aragtay magaca siyaasiinta mayba dhaxtaal oo fanaaniinta hadana hagaalo doonto kooxda fanaaniinta hagaalo doonto kelimada oo hadana oo ma aragtay mayba la sii doonay left garan iyo sinusin kelimada la sii doono mayba hadana kelimada gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee degmadooba ayaa u sii maaragtay in sheeg usul kelimada la sii doono furtaanka shirkada dib u heshiisinta ee konfur galbeed
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo si toos ah aan furadoona shirkaha bilaa raalka kanagada jadwalka marka waako joogto culus hayta insha Allah hadda haseen dhigay ho bilaa raalka kanagada intana qadka ka jar waxa haseen dhigay oo ana qadka boon ku bana marka walaal ma seen sheegana may haytay qaladkan ka horay waaba mayba waaye taariikhda meelaha qoran waa isku saxan fayl lahaytay tan kalad urrada bulshada rayidka magaalada baydhabo roogan foos abdunur se roogan mayba waaye in sheegada dad badan oo urrada bulshada rayidka ya roogan fayl lahaytay intii la ka azumo kogeyb galaan oo mayba waaye meelas se faylan ku muuqdaan oo kaantiyo maaragtay la sii laakiin meel mayba ka garanno ورده بلشة رايتك 00 إبر لما مكوغرن مقاجي تاسين ماي بابا عايا و لكلي و وقالتك لما دو ميلا أنا كودا هرقا هايو قالتك سد هات أو أنا ميلا أنا أرقا هايا تايتال كو أو أبداسيس أو يوسيان نمانك أو ماركتي أو ورقدون أو قري ماي بابا عايا kaalinta madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee eran mudane Abdulaziz Xasan Maxamed laftigaran taasina naftarteeda aqalad waaye kaalinta siyaasiyiinta leh ee dan Abdulaziz laftigaran ee rafay lahaayti waaye Abdulaziz walaal iska haysada dadayba waaye intii uu madaxweyne hayna waqtigii dhamaade yalla iska haysada taasina naftarteeda oo dadka siyaasiyiinta ee wili kulli shirkama furowna life kana degan sida hayaan aragahay marka mayba muhiim ah intii isin ku doodan saddex qodob oo meel loo ka jarto number 1 jadwal kuun la siin siyaahay hadda meel la taalo beena la siin sheegahay shirka community ma forum wa qalad waay qalad adoo ogdo habad ku dow hawaay mayba waay wa qalad kalado adiye mayba waay in doobay gudiga farsamada askare geek taariikhda hobi on kasana tumili ma tumo iyo onay todobo way marka meeba waaye wargad oonay la qeybiyo oonay halhabo berad taray waliye tamale marka wargad yeel masuugi walaayeen ku deero way waqti maayn hay shaqala badano maaragtay in sheegada oo iyo la shaqeeyo oo qarash si ayan ma ogol marka analay dubade analay daangaysade way qalab way marka shirka tumun iyo onay todobo way waxa uu soo furmahay tumili meena ka garnaayti 88 yamay bawaye in sheekada galad ngata qodobka lamaad may bawaye meena ka garan maaragtay kaalinta bulshada rayidka okay kaalinta bulshada rayidka baa musin sheego warqadan hadhiki waato meena soo bina way tar walma waran araga haytan eber way may bulshada rayidka koonfur galbeed xaq ma lemiya intii oo maaragtay meelaha suruban oo fikirjo dhiibadan aragtidii oo dhiibadan mise mayba waaye shacabka intii oo maaragtay fikirjo ku dowhan may ogol intii maaragtay in sheegada la ogaado may ogol timinese eedidan kuma arantaasayn waa in isin ku dhiiriyaan gudoomiyihii bulshada rayidka magaalada baydhabo roog foos abdunur leere dadkii benzaniyalkii oo baydhabo waaye ekis gudoomiyihii hore oonay degmada baydhabo haa jaray safeelan kase foos abdunur madu waraabe dheeroysiin kasaan idisna meeba ka taale benzin ka meere leeray marka mayba waaye waa in oo maaragtay in sheegada foos abdunur la sheena meelasey bulshada rayidka in yahay xukuumadda muhiim waa qodobka lamaad oo meel la siinka qodobka saddexaad oo meel la siinka geedaha mayba waaye kaalinta madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya markii siin leey walis ka haysto oo loo doodahay problemkii difarkeeti leey ma madaxweynnimadu waa marka intii si moojida waa walu ku fayl hayahay tan marka dadkii la heliisiyo may la faday sidii dhombo mayba waaye lan dibna lan bilaaw lan kusurna lan toor lan kusurna lan dhaawacna la fada dadki mayba waaye si oonay iyo qalbi jiraan oo ka wada nagaa intii lan hadal marka mayba waaye wargadaasay jadwalkaasay ee midow group shee hadii aray mayba laha ka galdin tin wala halayteen nimanka mucaaradka nuglaan isku dhaafa hal haraf oo qaldan hoysin aragdan dibo shiisin hale
شاكد رير بينا وما لنا يتن رير بينا وكل جو يو وضدي سنين يو حنات سنين يو ما ملكن فرح سنين يا هدنا أبصدايا ما يب بينا شرقايا ما يبرايا أنا سي هو سي مركز كين هذا لان مرحان والجرم يأكلين هدنا ما يبكلين ما رك تعبت أسيس سكروه وهم ما يكفره سكروه وهم هو ده هو ره تنا ما يبكلين ما رك تي إن شاء الله إيمان كلو كوسوي سلام كله هرتان على كبره مرك ما يبواي dad baan badanayteen dad la qadaba ka shaqayayteen dad runto in sheeganeeteen saas ama barka reer bayda ama ayu naganay runto ay sheegoy ay sheegoy wala qaldan ay sheegoy si single begin saafan naga ilaa hooba heli leedarta afkale heli ee ku arta aloolada iyo nay intii hoos ana ku jirinta ma baa waya wala si helis ma naga laayn hooday markaa meelaha ku tabta wallahi dil aan leena galad badan ka buuhey ogta may fado wallahi galad ay haday sheego ولا أيضا حتى يشوف. سؤال إذا تكن داودا هو يسين شيء وايتا إحرابتم هذا هو إنه روعة نوراف إذا تم هذا هو إنه ميري دبوشيسين عن كوي. وإن قالت شويو يسين تستان واي. وإن ما ركت يتيو قال دنيو تستان أو تكن ولا أرجع. لكن والكاس هو يسين أرتن ولا هم أيضا نوراف يسين أرتن ما يبواي سينك دريراس سينك بليرداس سينك بوغدون تقولين. مارك ما يبغى سين على الهاي hal erey hal harf hal shay oo galdu hoysin aragtan wa in maaragtay in sheegada isin maaragtay ku dheedeedan oo ku gaynilan inta asmadan ku gudub eediyadan ma sintin war kale dha weeri may ba waaye askarti ho dheewna on ka gaynilani maaragtay in sheegada gudiga amniga may beerana eediyadan ku xugno horto intii oo dad shacab ee misaakin ee oo may ba waaye lan salaam fado misimeelan ba fado ورلا مسودا ميرل كورب ايه دي دان كونا تنكلا ايه دمو دون ولا اوني اوني ميلوم كوك ولا منتن شان ني ماي باواي ولا كلا ما انت شعب كريبان ما ماي با ارانا ماي باواي انتن شان ني انت ماركتي ان شاغا الشباب يو باور اسكار هي فلو يو ولا نار ميل هكرور انت ريبان ميل ان شان ني ما هنا لان ورلا انت ميل ماركتي اون كور او يو كريبان maaragtay in sheegada shacabe haq manglaleeri amaran la si mareebo kortanale dadka hadda meelo kanay ka yahay oo ka dheelahay idi shareefasan roogaan haseen leki sigaragaasan kulli jo meelo wada mare meeba way way ku buuxi ma hayaani hoode ma hano usbu han orreer beda baadi meeli marka foronto open way hoobadan hubaysnaa inada gurbaadan wadanay meeba way bambu badan wadana seedo korto hasoor aamu korto habaris aamu korto hilib aamu korto ma ba waye ziyarada korto hanagada korto laakiin ma isin sheegay hadaan isin la hadalahay hadda ma ba waye baawriyal un kooye hadda la gaadahay hadda in jeeda meeli shirki dibooshiisiin ka kofarmay in jeeda holkiya in jeeda meeli roojna la raay in jeeda si oonay maarkay su shirkaase isu unko qeyb ogal marka insha Allah walaa hadu ku dambo laakiin ma ogaadasan lang lu kureebo unta in jarno lankastil baab ku furni saada kor oo may baway in sheegada lankii sufado salaam kor askari oo qoraasiin keego oo koro mismay baway in sheegada adoo qurlaan ama suxublaan ana maarta inta jidku sikiin suruma magalaas meelu ha kaar kor male jidku oben way furni inta say ugaada bas may banana ogalayne manaha qor iyo nay baawur iyo nay walno asanani ogalayne si amaan kirnaan suug inta say ugaada arinta say may baway go'aan la hako sare way oo ku hadal eedeeda ma sidin kale agenda oo shirkanta hada kale malee mooj sufiriye wala loo ku hadal oo sidin kale malee ha agenda hadaki oo bilay raal ka nagada albaab adina haysta marka ان شاء الله ولاي كلا دا اسوب اجندا اشر كو ما ارغدن وكلا دا مهم لي اول كو هادلا او هراتون مجر مهمه دا ما هايتي ولا ميرو كو ديون دي سي ارغدن هي سو سين فيس تن فلاسا هي ستو او ميل ل كشر دو هاد با سين شيغا ان بدا ناس لي نوغل ان كوريت او ناي او بلاي باك الى ان فنانين تي او ماركتي او خطر كه هانو ميل روغن الياس البهن الياس ويدي وزير الياس وزير ميو يا قاضي marka ma isii sheegay aani onkoda ma aragtay hadda ma aragtay kisir
ليه الواو كيجي لها يا فنانين دي انقص اوكي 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 التيم كي كيما يبارك هاي تنكلت الباب كهر او ما يبا واي رونجنات ما يبا لها كديجي ما صبرك او مهاركتي ان شيك ال دات انغلام سنعي نوانو نيل مدحتو يدي حسن شاق ميا مايا حسن شاق اللي هليسي هاي مايا سيقال دنوان استعمالان معناها فعلا فلاسة فنتلك دواية مركا مهاينة براتوكولا هان ما انتي ماركتي مصور ويم وما ده وين هاي يو ماركتي الباب كور كنجيا الباب كور ما يبهاي تي بور ويم او يو كمو جايا شركة دي بوشي سينت ماركتي انتي وسي اي انتي ميلك او كمو جايا سو فايل هاي تي لكن ما يبهاي حسن شيخ سنباتي ايكو صوب صدوية لسلي مصور ويم او حسن شيخ حسن شيخ مركا تأسيد سمين تتعلي Yes. Alay. Hassan Sheikh, التأسيس اسمي لما مطال كودي. Yes. هذا هو إديسي. مركا غيري ولكن هذا مهم أو بلا هرا لكنا هذا حسين بند كدوم نهو بلا هرا لكنا قد مدو ولا حد لا يب دتك رور هايان لما دلنا فديد دتكي او ما غدي ايو ناي مي بواي دتكي او سياسيين تايم هتل دي لو رور هاي ويلي ما دمان ما خدي ويلي مسان مركه مركه شركه اسك دبا دي كل حسين شيغ دون لكن مهمد ايو ناي ولا لو هذا هاي اهرابتم ولا لو هذا دون كلي واو حسين بندقني جدول كي حسين بندقني مركز ساسي وغادا ميلكو أخري سدا ولا يكالد مصور مصور يو فيدي فيدي ايهو دهي او يسين ففلاسا أرغ دون تان إن شاء الله إذا إذا ما سنتين إذا نسوينكم مهنة مركز سيدي سين نين دلالتان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.